aad iyo aad baan adiga iyo bahda radio gobolada dhexe ugu mahadcelinayaa. Marka xigtaa maantay waxaan ka hadalnay arrin maalmahan o dhan laysla dhex marayay oo kooxda fila soomaaliya iyo runtii ay ka dhiseen buusamareed ay suuqa gashteen oo ahayd in madaxweyne xaas iyo iyaga uu wada hadal u socdo. Marka arrintaas ay suuqa gasheen ayaan ummadda u sheegin inay been tahay, uusan jirin wax wada hadal ah, sida markaasina aan galmudug aayaheeda gorgortan uusan madaxweynuhu ka gelaynin waqtigiisana maaragtay uu dhammaysanayo. Inta galmudug dowladdu faraha kala baxayso oo ay u madax banaynayso shacabka reer galmudug iyo siyaasiyiintooda in ay danaha galmudug iyagu ay ka tirtaan. Marka hadalkiin wuxuu ka dhigan yahay maamulka dhusamareeb lagu yagleelay inaadna aqoonsanaynba? Maamulkaas ma aqoonsanin, mana u malaynayo inuu yahay maamul loogu talagalay danaha galmudug inuu ka shaqeeyo. Maamul dan gaara laga leeyahay waxaad og tahay dhusamareeb waa hal magaalo, waa caasimadii dowlad goboleedka galmudug. Haddana heerka maaragtay maamulka iyo qaabkii wax u wadeen waxay gaarsiisay in laba madaxweyne lagu kala doorto. Marka taasaa kuwa cadaynaysa inuusan wax micno ah uu ku fadhin maamulka halkaa looga dhawaaqay, balse la doonayo in magaca galmudug lagu baabiiyo jiritaanka galmudug. Waxaad og tahay muddadii madaxweyne xaas uu xilkan hayay in carqalado badan lagu waday, cadaado wixii ka dhacay waad ogey, dhusamareeb iyo ahlu sunna madaxda iyo wada joogta wixii la sameeyey waad ogey. Marka annagu waxaan arkaynaaba in cadaado iyo wixii ka dhacay markaan soo qaadanay dhusamareeb ujeedadu waa inay tahay in nabad iyo nolol ama xukuumadda farmaajo iyo khayre ay doonayaan in maamulkaas meeshaba laga saaro. Waa tahay muddo 7 bilood ah ayay dowladdu ka shaqaynaysay maamulka galmudug sidii loo yegleeli lahaa, dib u dhis loogu sameyn lahaa muddadii 4 sano lasoo dhaafay xaalado aada u liita uu wajahayay. Madaxweyne xaaf bishii July wuxuu wareejiyey mas-uuliyaddii galmudug shacabku ay u dhiibteen loo doortay baarlamaanku doorashadii codkooda uu ku helay ayuu meel cad ugu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay maanta waxa kale ee uu ka raadinayo ee ah inuu madaxweynihii galmudug uu sheeganayo? Sidaa ka warqabtid hortay, madaxweyne xaaf waa nin nabadoona, waa oday Soomaaliyeed. Maadaama dowladdu khilaaf badan kala dhex degtay madaxdii galmudug ee wada shaqaynaysay, maadaama ay maamulkii diiday oo ay samaysay madax kala duwan oo iyaguna xeelkaas sheeganaya, madaxweynuhu haddii reer galmudug waxay isku raacsan yihiin la samaynayo, wuxuu u tanaasulay shacabkiisa, wuxuuna u wakiishay in maamul loo dhan yahay la dhiso wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Markii madaxweynuhu arkay in wakaalashadii uu siiyey wasaaraddaasi aysan ku shaqaynayn oo aan galmudug laga rabin dowladnimo iyo in maamul loo dhan yahay loo dhiso, madaxweynuhu wakaalashadiisii waa lasoo laabtay. Waxaana ku shaqaynayaa rabitaanka shacabkiisa. Waxaad ogtahay in la doortay oo maaragtay madaxweyne uu ahaa, waqtigiisa uusan dhammaanin. Marka mas-uuliyadda saaran ayaa keenaysa in madaxweynuhu uu shaqadiisii sii wato oo galmudug dhammaystiran iyadoo jirto oo ka maqan tahay dhusamareeb ayuu madaxweyne noqday, dhusamareebna uu keenay ayadiyo sidaas in uu ka tago oo dadku isku raacsan yihiin. Haddii kale waxaa weeye isaga mas-uuliyaddiisa dhaawacsa. Waa tahay maamulkiina gaalkacyo jooga, hadda sharciyad dad ku dhisantihiin ma lala wadaagi kartaa? Sharciyadan ku dhisannahay waa sharciga galmudug. Madaxweynaha Axmed Cali Geele Xaaf ayaa madaxweyne ah, waqtigiisiina inuusan dhammaan waa ogtahay 1 sano iyo waxaa ka haray 5 bilood, adigu 5 bilood ayaa ka harsan ama 1 sano iyo 3 bilood. Waxaa ka warqabtaa dowladdu dhibaatooyinka ay geysatay in ay deegaanadii kala fogeysay, inay khilaaf badan abuurtay, inay colaado beereed abuurtay, in ay hadda ay gaartay ama u dhawaatay in gacanta la iskula tago. Hadda waxaan aan rabaa kale inaan kula wadaago xildhibaanadii maaragtay ay
shaqaalaha dowladda ahaa ay ku doorteen Cadaado maashi dhulsumareed. Maanta waxa aan maqlayay ama aan hubaaba arrin jirta ah oo qaarkood ay xaqiijiyeen in database la martiyay sida ciidankii milatariga, in la siiyey oo la yiri waxaa la idin siinayaa kaarar oo maaragta ay ku qoran tahay hal sano. Marka in ujeedo gaaban ay tahay danta laga leeyahay waa mahadsantahay afayeen, arintaas anagu cadeynteeda ma hayno. Waxaan ku weydiinayaa, bishii July madaxweyne xaafi inuu ogolaaday, ma qirsan tahay in doorasho ay ka dhacdo Galmudug? Waa tahay marka hadduu ogolaaday bishii July in doorasho ay Galmudug ka dhacdo, saa sheegtay in nabadoon uu yahay, mas-uul uu yahay, lagu aaminay Galmudug, sidee ku noqon kartaa mar labaad inuu soo rogaal celiyo? Soo ma muuqato magaca inuu gorgortan uu ku gelayo? Kuma gelayo madaxweynuhu wax danana kama lahan oo mana baahna hadda Galmudug wax laga raadiyo oo aan ahayn in laysku keeno meeshaan mi yaaliin. Madaxweynaha mas-uuliyad baa saarnayd, mas-uuliyaddiisii wakaalashu sameeyey, wakaalashuna waa gelin kartaa, waa wax lala soo laaban karo, wuuna la soo laabtay. Mas-uuliyadda saaran ayaana keenaysa in uu Galmudug midaysan hadda dib isugu raadso, maadaama dowladdii ay sii kala geysay, sii kala fogeysay. Marka sidaa darteed madaxweynaha mas-uuliyadda saaran iyo dhaabtii uu maray Galmudug inuu badbaadiyo, inuu isku keeno ayaa ka go-an. Inta laga helayo Galmudug midaysan oo saamilayda siyaasadda, beelaha, madaxda Galmudug, dhaqanka haday noqon lahayd iyo cid walba maaragtay Galmudug wax kule inta ay inta isaga yimaadaan wax xalaala oo ay isku wada raalli yihiin oo beeruhu ay raalli ku yihiin xildhibaanadooda laga dhisayo, madaxweynaha mas-uuliyadda saaran ayaa ah in uu xilkaasi sii hayo. Haddana madaxweynuhu wuxuu ku jiraa dadaal ah in uu dib isugu raadiso wixii dowladdu ay kala dhaftaasay. Oo matalan Cadaado oo kale waxa weeye xaruntii baarlamaanka weeye waxaa imaan doona insha allah baarlamaanka Galmudug, madaxdooda ayaa fadhiisan doona, meelaha kalena sidaas kale loo gaari doono haddii ilaahay. Waa mahadsan tahay. Waxaad dabcan ka dhawaajisay inuu ka shaqayn doono maslaxadda iyo dadka sidii laisku keeni lahaa. Maamul baad uga dhawaaqdeen gaalkacyo la doortay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoon baarlamaan. Soo ma habboonan intaadna doorashadaas qaban inaad raadisaan dadka Galmudug isku keentaan? Waa sax arrintaasi. Waxaad ogtahay in baarlamaanka Galmudug waqtigoodu ahaa muddo 4 sano ah, waqtigoodiina dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenkiina hadda ka hor baarlamaankii hore ee koowaad ay xilki ka qaadeen oo jagadaasi ay banaanayd, sidaa darteed waxaa la dhammaystiray ninkii baarlamaanka ee dowladda soo xusheen oo si xalaal ah usoo fuleen odayaasha ay joogeen. Waxaa sidoo kale baarlamaankaasi ay doorteen guddoon cusub iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxa weeye madaxweynaha wixii hadda ka dambeeya waxa weeye wuxuu raadinayaa sidii maaragtay Galmudugka lasii kala firdhiyey ama dadka maaragtay dowladdu ay carqalada ku abuurtay in laysku keeno. In badan ayuu xiriir la sameeyey, wadahadallo fiican ayaa jira. Marka arrimahaas waxaan filayaa madaxweynuhu inuu ka tegi doono xafiiska isagoo Galmudug ay midaysan tahay oo dadkii oo dhan ama hadday ahaan lahay jaamileyda ama hadday ahaan lahay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug hal meel intay isu wada yimaadaan, dadkii ay rabaan ay u doortaan shalay 17 beelo xildhibaanada matari ayaa madaxweynaha doortay. Galmudug keliya waxaa ka maqan magaalada caasimada ay dhulsumareed, waana ogtahay madaxweynuhu juldigii waqtigii uu geliyey si maamulka ahlusunna ee halkaas ka jiray loogu qanciyo inay Galmudug ka mid noqdaa. Haatana waa ogtahay meesha xaalad marayso. Marka meel laga tegi kara maahan oo maaragtay ama mas-uuliyad lagu hadlayn karo dowladdii laga rabay in ay dadka isku keento iyo dadka kala geynaysa. Marka mas-uuliyadda saaran ayaa madaxweynaha faraysa. Waa tahay mudane Fenus, waxay u muuqataa arrinta hadda xaaf iyo xubnaha saraakiishaha la socda waad ka mid tahay gaalkacyo ku sugan ay wadaan, arrin aan natiijo weyn ka imaan karin. Marka taas bedelkeed dad badan waxay u arkayaan wax un lagula wada hadlay horay fuli waayey, haddana haddii sidii oo kale loo sheego uu ku qanci karo inuu meesha kaga tegi karo. Sidee marka hadalkaaga iyo arrinta dad badan ay malaynayaan ay isku qaadan karaan? Waa taas waa aragtidaada ama cidii kula qabta aragtiisa qofku xor buu yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaysan Galmudug meel wax laga raadiyo
ama maaragtay tan gaara hata aysan joogin u baahan tahay in la badbaadiyo. Horay arrintaas waa go-aan, waxaana weeye ilaa maaragtay galmudug isku timaado, ilaa galmudug sidii hore oo markii dowladdu intaysan gacmaha la soo gelin ay ahayd aan ku soo celino madaxweynaha, xildhibaanada, gudoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee galmudug intuba. Arrintaas ayaan u taagnaan doonaa oo ka shaqaynaynaa, waxaana filayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo. Waa tahay, waxaa ka dhawaajiseen oo shirkaaga jira inna ku jirtay wasiirada inaad gaalkacyo iskugu wacdeen. Wasiiradii madaxweyne xaaf la shaqaynayay intooda badan xala maamulka sare ay la kulmeen ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, siba madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Cali Daahir Ciid. Marka wasiirada u yeeraysaan ma kuwa kuwaas ka bedelan ba oo aad magacowdeen amase kuwaas laftigooda u yeeraysaan? Wasiirada galmudug waxa weeye hata Dhuusamareeb qaarkood waa jiraan, way la kulmi karaan, sidii ay rabaan ama qofkii rabaan bay la kulmi karaan, laakiin mas-uuliyaddii lagu aaminay ay hayeen ayaa madaxweynuhu ugu yeeray inay aqbalaanna waa rajeynaynaa. Anagu waxa weeye qof walbo ay la kulmaan iyo maaragtay cid ay la kulmeen macnaheedu nooma muujinayso inay xilkaas ka tanaasuleen. Marka mas-uuliyadda saaran ayaa ah iyada dhowaanna aan filayno inaan golaha xukuumadda cusub ku dhawaaqno in mas-uuliyaddaas ay waajibkeeda gutaan oo ay yimaadaan gaalkacyo si maamulka loo sii jiheeyo oo inta dhiman lasii dhamaystiro. Marka ciddii markaas ku qanciweysa ayay u taallaa, laakiin madaxweynuhu farrintaas ayuu ugu diray si ay u yimaadaan magaalada gaalkacyo oo hadda si ku meel gaara galmudug ugu shaqeynayso. Waa tahay, dad badan aragtidaa waxay qabaan in magaca maamulka galmudug dad siyaasiyiin oo dana gaar leh ay gorgortan ku gelayaan qofba uu jeebkiisa u muuqdo inuu ku jiro. Halka maxaad u aragtaan marka la fiiriyo se hadda sheegaysa in saddex maamul galmudug ay ka kala dhisantay idinkii maamulkii saxda a sheeganaysaan, garabka ahlu sunna uu sheeganayo, maamulka kale ee Dhuusamareeb lagu doortay uu asna maamulkii galmudug oo saxda uu sheeganayo, maxaad halka u aragtaa? Halku waxa weeye waa adagtahay 8 bilood ka hor ama sanad ka hor intii dowladan aysan faraha la soo gelin galmudug maamul hal meel ah oo wada shaqaynaya oo wada jira ayuu ahaa. Dhibaatadan waxa keenay waa dowladda federaalka ah. Waxaan xal u arkaa in reer galmudug ay dhamaysan karaan waxa khilaafaad dhexdooda, khilaafkan uusan uu yahay mid kor uga yimid, uusan ahayn mid gudaha ka yimid. Marka haddii dowladda federaalku ay faraha kala baxdo arrimaha galmudug oo ay ku fashilantay dhowr jeer wixii ay rabtayna ay u samaysan waayeen, waxaan filayaa in aysan waqti qaadanayn in maaragtay reer galmudug isku yimaadaan, waxay isku raacsan yihiin ay wada qaataan. Cidda ugu horeysa oo arrintaasi bilaabaysa oo ka tanaasulaysa oo danta deegaanka iyadoo la fiirinayo iyo in deegaanku hormaro maanta waxa weeye in la kala maqnaado, cidna faa-iida ku gaari mayso. Laakiin culays aro weyn ayaana saaran, culayskaas hadduu naga baxo waxaan filayaa reer galmudug waa dad yaqaana xalay dhalay wax walba ka noqdo, marka arrintaas inay dhammaan doonto. Cidda ugu horeyso arrintaasi maaragtay mas-uuliyaddeeda ama maaragtay muujinaysa wixii dadku isku raacaan la qaadanaya madaxweynaha weeye Axmed Ducaale. Marka sidaasaan qabaa, hadday dowladdu faraha kala baxdo in aysan reer galmudug isfahmi waayin ayaan qabaa. Shalay, waxaad madaxweynuhu mas-uuliyaddii maamulka ku wareejiyay galmudug, mar kale haddii ay berri dhacdo iyadoo hadda dad garbihiisa ay taagan yihiin in wadahadal dowladda uu la galo uu ku tanaasulo, soo ma noqon karto inaysan ahayn wixiisi wax weyn oo meel sii jiray, halkaasna dad ku tashanaya ama masiirkoodaba u dhiibtay ay ku hungoobeen? Horta madaxweynuhu madaxtinimadiisa iyo muusan wareejin, laakiin wakaalasho wuxuu sameeyey doorashada iyo maaragtay arrimaha galmudug in dadkii laisku keeno odayaashii dhaqanka la heshiisiiyo, beelihii la heshiisiiyo, dib loo abaabulo maaragtay dhismihii maamulka ayuu wakaalasho sameeyey. Laakiin mas-uuliyaddiisa madaxweynenimo muusan wareejin. Waa adagay shirarkii ka dhacay xamar beesha caalamka deeqbixiyaashu inuu madaxweynuhu ka qaybgalay. Haddii uu madaxweynuhu wareejiyey waxaa tegi lahaa shirkaas wasiirka arrimaha gudaha oo markaas madaxweynuhu uu hadayba tahayba qaabka u dhegaysay isagaa waxa weeye galmudug mateli lahaa, laakiin madaxweynihii ayaa ka qayb galay. Haatanna waxa weeye maadaama ay dhacday in wixii uu wakaalashada u sameeyey ay sidaan wax u dhaceen dib noola soo laabtay,
wada hadal xitaa aan la gelayno muddada maaragta noo harsan. Inta dowladdu ay aaminsan tahay brosaska noocaana ay aaminsan tahay oo ay aaminsan tahay inay galmudug madaxweynaha u samaysay oo ay aaminsan tahay in doorashadii ay ku guuleysatay oo ay maaragtay galmudug maamul u dhistay, wax wada hadala iyo korkortana waan kala gelayna malaha. Marka waxay noqonaysaa in aan anagu mas-uuliyadeenna qaadano oo waxa weeye dadka inta maaragtay maqalna la isku keeno. Dadkan waxa weeye dad walaalaa weeye, dad deegaan maaragtay iyo ehelnimo iyo dadnimo intaba ka dhexaysa weeye. Siyaasad dibadda nooga timid ayaa waxa weeye ka shaqaysay. Marka waxaan aaminsanahay anaga reer galmudug inaan arrimaheena hoos u dhamaysan karno iyo kor intaba hadday dowladdu arrimahan faraha kala baxdo. Marka mar laba ma dhahayso wixii shalay dhacay oo ahaa wakaalashadii maxaa yeele waa la arkay, waa lagu soo cibro qaatay, wax ka dhashay waa la arkay. Maanta heerkeed marayso dhuusamareed wax yaalla. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan mar kale kugu celiyo inaysan dhacayn.